iyadoo maalintii labaad ay hay'adda khayrka ee Takulo Foundation oo inta badan ka shaqeysa u gargaarista iyo taakulaynta dadka danyarta ah oo dhamaantoodba ku kala sugan dhammaan bageyga ay degaan dadka Soomaalidu ayaa maalintii labaad waxay ka wadaan magaalada Gabley biyadaamiska kala duwan ee ka sameeyay deegaanada gobolkani waxaana maanta deeqo biyadaamiska ka sameeyay qaar ka tirsan deegaanada gobolkani Gabley iyadoo hay'adda Takulo Foundation ay u soo wakiilatay deeqdaasi inuu dadkaasi gaarsiiyo TV-ga caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabley ayaa waxa uu maanta TV-gu si toos ah u gaarsiiyay deegaanada xuushalay ilmadado cadaad dheeri iyadoo maalintii shalay ahayd loo gaarsiiyay deegaanka Yelda oo dhinaca koonfureed kaga beegan gobolkani Gabley halka uu maanta gaarsiiyay deegaanadani xuushalay ilmadado iyo cadaad dheeri oo iyagu dhinaca waqooyi kaga beegan magaaladani Gabley ayaa dhammaanba dadkii halkaasi loo qaybiyay deeqdaasi waxay mahadnaq u soo jeediyeen hay'adda Takulo Foundation iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta telefishinkan caalamiga Kalsan oo iyaguna ka shaqeeya u adeegista bulshada isla markaasina talaabo talaabo ula socday xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanada gobolkani Gabley ee abaaraha baahsanay ay ku dhufteen iyagoo Allaah subxaanahu wa ta'aala uga baryay inuu miisaanka xasanaadka u saaro waxaana dhammaan ummada muslimiinta ay kala ka codsadeen in ay la soo gaaraan deeqo kala duwan iyagoo sheegay in ugu daran tahay waqtigan isla markaasina ay u baahan yihiin waxay dhuuniga mariyaan dad iyo xoolaba waxaana qaybinta deeqdaasi u dhacday sida tan iyo hay'adda khayriga ah ee Takulo Foundation ay ugu talagashay dadka in la waraabiyo waxa la sheegay dadka deegaanka ugu jeedada sala inaad ka mid tahay bihi insha Allah barakada ku shubi doona xaaladda xoolaha iga hor hay'adda Takulo iyo Kalsan waan mahadnaqayaa biyaha iyo dadka loo yeelay iyo wixii raashin ee lagu taakulay sabti maxamed cumar qaliila la yidhaa beesha xuushalina waan ka tirsanahay sanadka abaar wax nagu dhacday magaceeda la yidhaa sima oo dhibaato in bana soo gaadhay odayaasha barkood waabay daateenba xooluhuna ka daran waan yaabannahay insha allahu tacaala hay-ad kasta oo noo soo gurmataba dee duca un bay nagu leedahay ille wax lama lihine halkan maanta waxaa idii socda hay-adda khayrka ah ee Takulo oo iyagu biyahani soo dhiibay isla markaasina aniga oo TV-ga ka wakiila iigu soo dhiibay inaan dadka soo gaarsiiyo hafiiba boqol bacdamaa biyihii maanta ay shubayso oo dadkii oo tabaalaysan geedaha ku hoos waraysanayso way mahadsan yihiin hay-adda Takulo Takulo hay-adda khayrka ee Takulo iyo TV-ga Kalsan way mahadsan yihiin boqolkiiba boqol maanta xaafadahayga bay nala taagan yihiin waa noo farxad weyn waanan u ducaynanaa wariyahan aad baan uga gudoonay saayan nabadgelyo waa ku mahadnaqaya cidda loo soo dirtay iyagu waxaan abaarta ahayn waan iska wanaagsannahay waxaan abaar ahayn abaar xun baan haysa deegaanku abaartu way ka siman tahay ka siman tahay insha allah abaar biyo la-aan xoolihii oo bakhtiya hay-adda Takulo iyo TV Kalsan waa mahadsan yihiin waxyaabihi kale loogu soo dari karayn waa loogu soo daraa biyaha hay-adda Takulo way gacmo furan wixii ay naga soo gaarsiiyeen naga soo gaaray waananu gacmo furan haatana xoolo iyo dadba waanu jilicsanahay ummadda Soomaaliyeed way mahadsan yihiin aad iyo aad dalka iyo dadkaba dadka iska jilicsan dad iyo dunyaba dadka wax badan bay u qabteen xasuusta shay qaali ah aadna xasuusateen taal ajrigeed aad baan idinku mahadnaqay TV-ga Kalsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waayo maadaama ay tahay xilli abaareed sida fiican ay noo soo xasuusteen TV-ga Kalsan iyo hay-adda Takulo dhammaantood waan mahadnaqay waa ilmadada la yidhaahdaa waa koob iyo toban hay-adda Takulo biyahayna soo gaarsiiyeen waana ku mahadsan yihiin allah u kordhiyo waa dad aad noo soo xasuustay wax badan laguma gargo xasuusta iyo waxa lagu dhergaa aande qofku marka uu iska jaro waxa ayaga fadeeqdaa wanaagga ayaa deeqa ilaahay ka tiyaasiyo بسم الله الرحمن الرحيم وأنا واد مهتنتي راح وحن لها هاي ما أنت واد مهتنتي ترى اللي قصوا حصوصي وأنا أقول لكم هذا كمان حرام وان كملي مركا أنت هاي أنت نمك سوبي هاي أنت تأكل هذا سوبي حس واد مهتنتي
si alana way joogta toodina waan suganayna waliba tu karoon in lagu soo taqulo in waan suganayna labayoodo laba in kala noo keenay laba laba la soo gaaray waxa ilaahay mahadiya tii oo raxmadu nadul joogto hay'adda taqulo talsan in laba booyadood noogu deeqday waan u mahadnaqaynaa waa galana waan idinka fadhinaa iyaga magarasa ay soo xusuusteen baan mahad u celinayna ku yaala ma jirto waxa weeyaan walaalo laba in booyadood ayaad noogu deeqdeen oo dhimirka noo keentay wixii dambe ee aad idinka rajaynayna ana waanu idinka filaynaa anagu reer guuraabaan ma haysan ku sheegay Ethiopian ka nimid halkan deegaankana waan deganahay ilmadeedu waxaan u mahadnaqaynaa iyo hay'adda taakulo iyaha ay noogu deeqeen ay noo keeneen maanta imika waxa aanu ku sugannahay deegaanka cadaad beeri oo ka mid ah deegaanada gobolka Kibirige halka waxaan mahad uga jeedinayaa cidda nagu soo deeqday iyaha kuwa wada iyo kuwa kale kuwa wada iyo kuwa soo dareeba horta war uma hadinana hay'adda taakulo ayaa magaranaysa nagu soo deeqday ilaahay baad alxamdulillaah rabbil caalamiin marka waanu ka gudoonay iyo TV-ga kas maasha Allah marka waxa weeye magaraysa waa ilaahay mahadiyadii la iska soo gargaaray nimba taagtii deynta magaraysa waa garabki waxaan u dhumaan laqayaa TV cancel ya yaadii magaraysa diyaan ugu soo taqulaysay ya hay'adda taakulo magaraysa laba lawr inay noogu soo shubeen hay'adda taakulo ya iyo cancel hay'adda taakulo marka ilaahay mahadi waan u mahadinaynaa dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan anagoo ku guda jirnay wejigii labaad ee biyadaamiska deegaanada gobolka Kibirige ee abaaruhu ay ka taagnaayeen kaasoo ay ugu deeqday hay'adda Taakulo Foundation markaasna uu soo gaarsiiyay telefishanka caalamiga ee 5 oo ay u soo wakiisheen xafiiska Kibirige ee gobolka Kibirige waxa aanu u taasi ku soo gabagabeynaynaa deeqdii biyadaamiska ahayd ee ka koobnayd toddobada booleedood oo aanu sidan horeba aad ku wada daawanaysay aanu ku soo koobnay deegaanada kala duwan ee gobolkani waa maxamed xasan sheekh maxamed shuka iyo kamaradii cabdirasaaq axmed ayaa intaasay oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.